waxaan ka hadlayaa annagoo ah meelo ka mid ah galmudug, meelaha degan galmudug, annagoo ka mid ah oo saddex beelood ah oo la yidhaaho magacooda lambar kow reer Bixdiyaan, lambar laba reer Maxamuud, lambar saddex Leelkas. waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ah aanu u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda galmudug qaybaheeda kala duwan. waxaanu u soo jeedinaynaa inaanu ka mid nahay beelaha degan galmudug, aan una taagannahay markii la yidhi hala dhiso galmudug loo dhan yahay, aan una taagannahay wixii qoonda oo aanu ku leenahay galmudug si sinan oo cadaalad ah. waxaa jirtay 15-kii in lagu qaybsaday magaalada Cadaado, in lagu qaybsay galmudug, in lagu dhisay oo loo qaybshay 12 beelood. 12-kaas beelood keliya maaha galmudug, 12-kaas beeloodna qaybta ay qaybsadeen waxay ahayd booli wadaag, way booli wadaageen. booli wadaag waxaa la yidhaahdaa haddii nin xoolo ka dhinto, xooluhu ka dhintayna dadkii dhaxalka u lahaa ayna wada joogin, haddii la qaybsado waxaa la yidhaahdaa booli wadaag. waxay ahaayeen qorshe halkaa lagu galay booli wadaag, wax loo dhan yahayna ma ahayn. waxaanu codsanaynaa oo baaq u jeedinaynaa madaxda galmudug qaybaheeda kala duwan, dowladda federaalka Soomaaliya, inaanu nahay saddexdaa beelood. anigoo ku hadlahaya saddexdaa beelood afkoodii wakiilla ka ah xuquuqraadinta waxa kan la yidhaah galmudug, oo dibudhiska waxa kan la yidhaahda galmudug loo dhisaayo xuquuqdooda ay ka doonayaan, waxaanu doonaynaa inaanu u taagannahay, waxaan ogeysiinaynaa inaan u taagannahay xuquuqdii aanu ku lahayn galmudug, qoondadoodii, qoondadayadii baan ka doonayna. waxaan kaloo sheegaynaa oo iyagana aan ogeysiinaynaa guddiga dibudhiska waxa kan layaa galmudug loo soo magacaabay oo loo geliyay jeebka galmudug inay tahay 12 beelood. galmudug ma aha 12 beelood. iyagana saasaan ogeysiinaynaa inayna galmudug ahayn 12 beelood, annaguna aan ka mid nahay qorshii horena aanaan ku jirin. intaa halkaas baan ku daynaynaa. in labaad, anigoo ku hadlaya magaca saddexdaa beelood afayoonkoodiina ah, waxaan halkan ka taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, baanu ka taageeraynaa, waxaan u haynaa taageero buuxda afiya adinba oo uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, uma aha wasiir dhinac, uma aha ama koonfur, uma aha, wuxuu u yahay Soomaaliya oo dhan buu wasiir u yahay, wasiirkayagii weeye. waxaan kaga cabanaynaa laba bilood inaanu taagnayn albaabkiisa, albaabkana uusan naga furin, nana qaabilin haddaanu hay saddexdaa beelood, namana qaban inuusan albaabka naga furin. sababtu waa maxay? waxa weeye wasiirkayagii, wasiirkii dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka u dhexeeyey oo wax laala wixii hawla isaga loo maray. waa ka cabanaynaa arintaas, namana qaban. waxaan kaloo codsanaynaa wasiirka inuu ka codsanaynaa inuu naga furo albaabka oo na qaabilo oo noo yeero oo aan ka wada hadalno wixii aanu doonayn, haddaanu ka rabno dowladda federaalka isagaan u maraynaa, isagaan noo magaciisa, iyo haddaanu ka doonayno galmudug
waxaan doonaynaa inuu naga furo albaabka nala qaabilo nala soo dhaweeyo wixii aanu doonaynana uu nagala hadlo annaguna aanu kala hadallo wasiirkana intaasaanu wax kan la yidhaahay aanu ka codsanaynaa waxaa uu heliya oo aanu gaarsiinaynaa iyagana codsiga guddiga farsamada oo dibadhuska galmudug waxaanu leenahay waa joogtaan inaad na qaabishaan oo noo yeertaan oo nagala hadashaan arrimaha aad xambaarsantihiin oo galmudug oo dibadhiska galmudug inaad nagala hadashaan oo aanu ka wada hadalno idinkana dibadhiska wax kan layaha galmudug guddiga asaasaan ka codsanaynaa guddoonshahooda iyo ayagoo dhanba.